gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka wadani kayse cali geedi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada salaxley ayaa kala qayb galay dadweynaha degmadaasi isu soo bax ballaadhan ay cududooda taageero ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka wadani ayagoo mas-uuliyiintani hadalka iska daba qaatay ayaa waxay goob fagaaraha kala hadleen dadweynaha degmadaasi salaxley waxaana hadalladoodii ka mid ahaa cadaalad bay naga helayaan degmada salaxley ilaa maanta boor bay leedahay maanta cid ku soo noqotay degmada salaxley xukuumaddiisii laayo halkaasuu dhagax dhigay halkaasuu dhagax dhigay cid uu ku soo noqday maanta ma jirto salaxley ee intay meediyaha tageen yili waxaa loo ahayn gudoomiye iyo gudoomiye xigeenka degmada salaxley ee xisbiga wadani oo aanu ka soo digan rogana taasi waxa weeyaan dadka xoolihii way ka jabeen waxa ahay dadkeenu waxay u baahnaayeen in la dabaqabatayo naftooda lagu guntado mas-uuliyaddaana xukuumadda lahayd iska daayadu waxay ka qabateen waxay diiday hay-adda dhamaniyo f b inay ka dhex shaqayso degmada salaxley taana idinkaa ka markhaatiya ilaahay loo soo diray ee uu sababta u ahaa ninkaa maxamed daahir ayaa la yidhi maxamed daahir wuxuu ugu ololeynayay xisbiga wadani been bay sheegeena ugu ololeynaya meel u kayidha ma jirto waxa weeye xisbiga kulmiye waxba inooma ogola waxa la wuxuu inoo ogol yahay ma jiro waxa weeye arrintaa inaynu ka diirno inu ka dhiidhino inu degmo iyo tuulaba ka mudaaraanta reer salaxley reer salaxleyoo bal waxa fahantaan maanta bal maanta waxgarta bal maanta gowraca idinku dhacay inkastuu gowrac waxaan kuuli xisbi sii dhacaya yahay iyo dowlad sii dhacaysa gowraceediyuhun waxba idin yeelahaynin sida laydiin gowracay ee ninkii waxaan kuuli maxamed daahir ee idin siin jiray raashinka hay-adii dhamaliyo f b ay idiin soo bixisay waxaan kuuli lagu xidhay wadani buu ololaynayaa ma wadani buu ololaynayay waxay idiin sheegayaa in badan ba halkan laga hadlay oo lasoo hadal qaaday dhibaatooyinkii uu xisbiga kulmiye dalkan uu keenay dhixisha inoo hadhay soo ma aha hadal wuu iska dhammaaday waa kuwaa dadkii idin siinayae khayraadka idin siinaya xidhxidhaya ee uulaba ku faanayaa waxaanu xidhnay dad daalanaanu xidhnay ma kii masaakiinta kuwii wax siinayay nimanka xidhxidhaya ma raja idii hayaan waxba idii hayaan waa daalimiin dhulkii bay boobeen dekadii bay iibiyeen airbodkii bay iibiyeen dhulkii dalku lahaayo dhan bay iibiyeen cabdisamed cali axmed star t v hargeysa